waxaan galabta joognaa wadada Via Mosco. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno maalmahan wararka idaacadaha iyo bulshada dhex maraya oo arrimaha wadada ku saabsan. Runtii guddoomiyaha gobolka Banaadir Ahmed Duq magaalada Muqdisho markuu yimid gobolka waxa uu ka bilaabay kow in wadooyinka iyo meelaha halbowlaha ah inuu dhiso. Wadadana waxay ka mid tahay wadooyinkii uu Duq magaalada dhagax dhigay. Maalmaha gaabka yar uu ku jirana, sida aan wada ognahay, waxaa da-ayay roob xoog leh oo mihigaan ah oo markaasi suurtageli weysay in laamigii la sameeyo. Laamiga waa la bilaabay, roobabka dartoodana loo joojiyey. Maantay oo hadda idinla hadleyno, shirkaddii shaqada dib u bilowday, shaqadiina way socotaa. Waxyaabaha cabashada keenay oo dadka biyaha iyo arrimaha laamiga ku saabsana, dadka deegaanka, khaasatan dadka reer Xamar Jajab, biyaha ayagaa laamiyadii wadooyinka ku soo daadiya. Waana ugu degaynaa digniintaana digniintii ugu dambeysa waaye. Qof dambe lagama yeelayo, marmarseena ma naqan doonto. Roobaa da-ayay iyo meel maxay haatay si wax u jiraan. Qof walba oo biyo soo daadiya cadeemaan haynaa. Dadka qaar ka mid ah hadda xabsiyaday ku jiraan. Inta hadda dhimanna dhammaantood waa la soo aruurinaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka in antadi wadadii adiga aad 9 saac haweenimo baaldiyada biyaha ku soo daadisid ama bulucadaha aad ku soo furtid, haddana in maamulkii gobolka iyo degmadii lagu eedeeyay in ay wadada wax ka qaban waayeen. Wadadan wada 16 kii la dhisay, waxa saan u burburiyeyna waa biyaha deegaanka ka imaanayo. Degdegka deegaanka waxaan uga digaynaa in hadda kadib tallaabo sharci ah laga qaadi doono qof walba oo biyaasi ku soo daadiyo wadadaas. Tallaabo laga qaadaa dadka hadda xabsiyada ku jirana ilaa heer maxkamadeed lala tigsan doona. Hadda kadibna qofkii biyo soo daadiya waan ognahay 9 saac haween ama 8 saac haween ma inta baaldiyo lagu soo qaadaa la soo daadiyaa. Tallaabaan ka qaadi doonaa. Wadada shirkadda hadda way joogtaa, dhismihii wuu bilowday. Haddii hadda la dhiso, haddana biyahan wax laga qabana meeshii taagnaanayeen. Marka dadka deegaanka ayagaa laga rabaa deegaankoodii iyo dalkoodii inay quruxsadaan. Gobolkii Banaadir wuxuu yahay keliya in uu annaga nagu gacansiiyo meel haddii lagu sameeyo adaa lagaga baahan inaad ilaashatid. Laakiin qofkii igaasho lahaa haddii dharkii uu dhaqday biyihiisii iyo bulaacaddii iyo maxaa haatay qof walba wax alla wixii asaga wasaqda ahaa hadduu laamigaas keenayo biyihiina laamiga ku soo daadinayo. Haddee dowladdu wax waaye qof dadka ayagaa laga rabaa wadaninimo inay ku jirto qofka, laakiin hadduu wadaninimada mar ka tago sharciga lala tiigsanaa. Maanta laga bilowdo guddoomiyihii degmada waa birna garabkeega u taagan yahay. Labada bulsho oo laamigan ka dhaxeeyo cid laga yeelayo ma jirto. Qofkii biyo soo daadiya heer maxkamadeed la geynaa, tallaabo sharci ah laga qaadaa, ciqaab adagana ka dhalan doonta. Aad iyo aad u mahadsantiin.